garyaqaan yuusuf biixi muxamed agaasimaha xafiiska adeega sharci ee tarasan ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aamadii guddida dhexdhexaadintu ay ka soo saareen khilaafkii iyo murankii ka taagnaa xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka aanu garyaqaanku uu tilmaamay in aanay jirin awood sharci oo fulin karta in la kala diro xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ilaa heer madaxweyne. Sidoo kale waxa uu garyaqaanku farta ku fiiqay inay dadaal iyo juhdi badan muujiyeen odayaasha iyo ganacsatada qiimaha badan ee Soomaaliland ee isu xilqaamay sidii ay u soo afjari lahaayeen khilaafka iyo muranka muddada labada sannadood ee taagnaa. Waxaanu tilmaamay in ay habboonayd in ay sharciyada waafajiyaan go'aamada ay soo saarayaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu garyaqaanku sheegay: bismillaahir rahmaanir rahiim. Waafin marka hore guddida isxilqaantay, horta marka hore waan u mahadnaqaynaa muwaadiniin Soomaalilandra oo isku xilqaamay iyagoon dhaqaale iyo hanti ku helin in ay hor ilaahay ay danaha qaranka uga shaqeeyaan oo waajib saaran qof kasta muwaadina. Laakiin si aan shuruucda aynu u midayno ama sharciga loo ilaaliyo, waxa muhiima go'aan kasta oo soo baxaya ha ahaada mid xukuumadeed, ha ahaada mid shicib ay soo saaraan ama guddiyo, in loo maro nidaamka sharci loo jideeyey. Shuruucdeena dalka ku shaqeeya waa saddex nidaam. Habka dhaqankeenii ahaa in soo jireenka odayaashan kusoo shaqeynayeen oo xeerbeegtiya iyo nidaamkan dimuqraadigeenu qaadanay iyo shareecadii, oo saddexduba aanu layswaafajiyo la waafajiyo qodobka shanaada dastuurka Soomaaliland. Haddaba nidaamkan odayaashu ay ku shaqeynayeen waa kii guurtida ahaa ama nidaamkeenu samaysanay guurtida ay ku shaqeynayeen. Waxay ka shaqeynayeen inaan nidaamka nabadgelyadu aan faraha ka bixin. Waa keen guurtida u samaysanay, maadaama guurtideenu fadhiid noqotay oo ay hawsha gudan kari weydina. Waxaa muuqata in guddi isxilqaanta ay gashay nidaamkii guurtida meesha ka baxay. Guurtida wixii aynu aasaasanay wuxuu ahaa in ay arrimahan nabadgelyada ee marka sharciga la iskala baxo ay ku soo dabaalaan. Laakiin waxaa muuqata in nidaamkii ay meesha uu ka baxay guurtida. Haddaba odayaasha isxilqaamay in ay nidaamka sharcina dhinac ka ilaaliyaan, nabadgelyadiina dhinac ka ilaaliyaan waa wax fiican. Laakiin dhinac unbay wada ciyaareen iyagoo isla nabadoon ilaaliya ay go'aan soo saareen. Waxaan ku hadlaynaa inagu sharci ahaan nidaamka go'aanada ay soo saareen sharciga intu ka waafaqsan. Marka laga hadlayo guddidii doorashooyinka, xeerar bay ku yimaadeen, golayaal baarlamaan baa ansixiyey, madaxweynaha soo xulay, xisbiyaa soo xulay, waxay ahaayeen wax loo dhan yahay oo nidaam dowladeed iyo qodobo xeer lambar 20 koobsaday ayuu ahaa. Haddaba odayadu waxay khilaafeen lambar 1, waxay ilaahdeen komishanku hala kala diro. Su-aasha ka jawaabta sharci u baahan yaa awood u leh inuu kala diro? Su-aasha aynu ka jawaabino awood yaa u leh in la kala diro? Awood uma laha madaxweynuhu, awood uma leh uu ku kala diro maanta. Guurtidu awood uma leh, wakiiladu awood uma leh. Haddaba xalka ay iyagu raadinayeen soo jeedintoodu wuxuu ahaa in ay iyagoo xeerkana waafajinaya ay soo saaraan iyagu isxasilaan ay kala bixin kusoo jeediyaan. Nimanka kuma log waxay yidhaahdaan don't break the law but break the law. Sharciga ha jibine intuu ku qalloocsan iyo qallooci. Qalloocaas waxa weeyaan isxasilaada aynu ku cusan lahayn komishanka, waa isxasila waynu qalloocina sharciga intii noo qalloocsamay sharciga been waafajina. Garyaqaan biixi ayaa waxa uu madaxweyne biixi u soo jeediyey in uu ka digtoonaado fulinta tallaabo kasta oo aanu awood sharci u lahayn, isla markaasina dhaawac iyo dhabarjab ku noqonaysa xeerarkii sharci ee dalka. Laakiin inaynu raahno hal la kala diro yaa awoodu laba ismiin weydiintay ilaa madaxweynuhu hadduu go'aan ka qaato ama uu la qaato
wuxuu noqonayaa mid ka talaabsaday in xindaabkii sharci oo dhan waay cid kala diri karto awood kala dirid leh haday golayaal guurtay haday wakiilatay haday odayaasay ma jirto laakiin soo jeedinta maanta uga bananaayd commission in ay ku codsadaan inay xasilaan tiina ma dhicin annu waxa soo jeedin la labada wuxuu baa u banaan inay commission taas xasilaan laakiin cid awood sharci u leh inay kala dirto ma jirto marka laga hadlayo in qadiin in xayn sidan uu ku fileeshiiskaas ama go'aanka ay soo saare waxay noqonaysaa in aynu kaba talaabsanay xayndaabkii sharci guud ahaanba